maanta oo ay taariikhdu ay ku beegan tahay 19ka bisha 10aad ee sanadka 2019 ayaa dalkani Kenya waxaa laga xusayaa maalinta Moy Day iyadoona maalintani horey ee dastuurka dalkani Kenya ee la ansixiyay sanadka 2019 oo meesha uga saaray walowaa maxkamadda sare ee dalka ay soo celisay xuska maalintani xuska maalintani waxa ay tahay oo kaliya oo iga dhigantay dadweynaha dalkani Kenya inay ku xasuustaan waxyaabihii uu qabtay madaxweynihii hore ee dalkani Kenya oo ahaa madaxweynihii labaad ee dalka soo maray Daniel Arap Moi iyadoona horaan marka la eego wixii ka horreeyay sanadii 2002 oo ahayd xilligii uu ka degay xilka madaxweyne Moi munaasabada balbalaaran loo sameyn jiray maalintan ee dalkani Kenya oo idil isla markaana la isugu imaan jiray fagaarooyinka kala gedisan madaxda gobollada iyo xinuhu laftigiisa uu ka qayb gali jiray munaasabadaasi lagu xusayo maalinta madaxweyne Moi oo ahayd maalinta sida weyn loo xasuusto waxyaabihii uu qabtay madaxweynihii hore ee dalkani Kenya. Magaalada Mombasa oo aanu ku suganahay maanta iyo gabi ahaanba dalka wax munaasabada ma jirto marka laga reebo oo kaliya in maanta ay tahay maalin fasax qaran isla markaana la xiray goobihii ganacsiga iyo iskuulladii iyo weliba sidoo kale xafiisyadii dowladda si loo maamuuso madaxweynihii hore ee dalka Kenya Daniel Arap Moi. Waxaan magaalada Mombasa aan kula kulmay qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaaladani oo u soo joogay xukunkii madaxweynihii labaad ee dalkani Kenya Daniel Arap Moi iyo qaabkii loo xusi jiray. Qaar ka mid ah dadkani oo la kulmay ayaa waxa ay sheegeen in Moi laga soo gudbay haatanna Kenya isbeddelka iyo dimuqraadiyadda ay haatan meel wanaagsan ay marayso. Qaar ka mid ah dadka la kulmay hadaladooda waxaa ka mid ahaa magacaygu waxa la yiraahdaa Qalib Maxamed. Waa Moi Day. Waa waqti ayna soo qaadatay. Waxayna bilaabatay wixii 80-meeyii ka dambeeyey. Ma maqlaysaa? Awalna waxay ahaan jirtay runtii waddanka hal jaamacad uu lahay, hal xisbi keliya buu lahay. Xisbigaasna waxaad ku dhawaaqan la yeeli jiray ama caarad ma laheen. Waa waqtigii la dhihi jiray tawaala Moi tawaala. waxay wada markii dambe hadana qadka laga bixiyey oo banaanka loo saaray hadana waa la soo celiyey anina nin markii hore bixiyey mar soo celiyey ma ogtoonay waxaan xasuustaa inaan la sabcan jiray oo la dhihi jiray maanta waa Moi Day ma maqlaysaa nin hadli kari ma jirin ninkaas madaxweynaha ma ogo waddanka ninkaas iska haystay haddase mucaaradaha dhishay oo xisbiyaal badan xisbiyaa batay magacayga Gabeey Xuseen baa lii dhahaa magaaladii Bambaasaan joogaa waxaan ahay qaas ahaan markitii aan ka shaqaysanaa haddii Ilaahay yiraahdo maanta waa maalintii loo banaanbaxay Moi. Moi wuxuu ahaa nin wanaagsan laakiin wanaagsigiisa wuxuu bilaabay 82 markii afgombiga lagu dhufan rabay Maxamuud Maxamed u badbaadiyey uu Soomaali horta jeclaaday taariikhda waa haynaa anaga reer Kenyaanna dad shalay imaada Kenya kama faalloon kara laakiin aniku aan siya kibbo oray Kenyatta waan ka faalloon kara. Moi wuxuu jeclaaday 82 Air Force markii la laaynay oo Maxamuud Maxamed Barrow uu badbaadiyey wuxuu ku maamahay waxaan dhaqaalaysanahay in jirta maraday ku jirto haddana waxaan ogaaday dhah eriga kore baa iska ilaa erigana Soomaali bay ahayd waxaa ogaatay inuu dhah meeshii ariga inaan meeshii dadkii injirta aan geeya arigana meeshii injirta ay imaadaan waayo injirta waxay ahayd dadkiisu xanaaneynay annakana jaqilka iyo baasuka iyo busoolo noo haystay laakiin tatuu markuu walaalkay Maxamuud Maxamed uu badbaadiyey yuu Soomaali xataa marad Soomaali oo macawis haduu arko wuxuu dhihi inaa heshiim waarso waa Soomaali tawala Kenya tawala tawala Kenya tawala Rais Moi tawala Kenya tawala naongoza Kenya Rais Moi tawala Kenya tawala wallahi wax weyn oo macno ay sameeyneysa malaha Moi waa nin la yaqaan nin caan u ahaa nin wadankaaneeyto kasoo shaqeeyo ahaa madaxweyne fiican u ahaa laakiin hadda waqtiga waxaad moodaa in hadda waqtigan digital uu noqday oo waqtiga Moi hadda aad maaragtay oo gabaabsi iska yahay laakiin jamcan waqtigiisa waa fiicnaa waqti fiican u ahaa waqtigiisa akaso nin wuxuu ahaa aad iyo aad ay dadku u jecel yihiin markuu waqtiga joogina waddanka waa fiicnaa laakiin hadda waxaad moodaa dadweynaha inay aad iyo aad ay waqtigeeda hadda waqti la hilmaamay ay tahay
ما قرتي إن واحد على سمين جري حصة على سمين جري صعب وين هذا عجري ضدك مدرس سدي ساعة إلى لح ساعة يا فجراش اللي سوي ما جري الحس جري حضنا واحد من قطينا الحس هنا ما لنتاس بوا وفصح كلي لقد جري بل أرين تاسي محا أي سمين أما يكيب دلقة ما لنتاس والله ماني ما هسيتو أنا جو حن وارك جري ماني مقصاري أنا هايين سبب توي تاي إن وضن كان كان مدحوين وقصوا نقضي سفي عن ووسو شقي إن إني حضنا اللي رهذا وهلا حسوا شقدي هلا حرقوا waxaan wa arkaa in ay maaragtay in howlaga gudbay ay tahay kasoo dadweynaha ee Kenyaanka ee Soomaalida ee ku dhaqan dalkani Kenya waxaa jira Soomaali farabadan oo madaxweynihii hore ee dalkani Kenya Daniel Arap Moi abaal badan ugu haya in sidii ugu soo dhaweeyay dalkani ee sanadkii 1991 markii ay burburtay dawladda dhexe ee dalka Soomaaliya isla markaana qaxootiga ugu badnaa oo Soomaaliya ay dalka ay soo gareen isla markaana magaalada Mombasa ay ahayd meeli ugu horeeyay ee qaxootiga Soomaalida sida weyn u soo dhaweeyay waxa dadkan Soomaalida aan la kulmay ay sheegeen in ay aad iyo aad ugu mahadcelinayaan madaxweynahaasi sida uu u soo dhaweeyay hadalladooda waxa kamid dadkan la kulmay qaar kamid sadatan ninkaas taariikhdiisa waxaan ku xusuustaa inuu soo dhaweeyay dadkii Soomaaliyeed oo soo qaxay oo dagaalada sukeeyay soo baabashayeen soo dhaweyntii uu soo dhaweeyay iyo gogoshii uu u dhigay dadka Soomaaliyeed iyo wanaagii uu u sameeyay iyo shirkii dawladda Soomaaliya lagu dhisay waxyaabahaas ayaan ku amaanayaa oo dawladda Kenya iyo dawladdi Moi ay noo qabteen iyo soo dhaweyntii ay qaxootiga soo dhaweeyeen waxaan dhihi lahay madaxweynahaas waa nin halgamaa afrikaana oo wanaagsan oo na soo dhaweeyey haddaan soomaali nahay ama dad badan oo afrikaan oo ku soo qaxay oo ay ka mid tahay Itoobiya ka mid tahay oo Uganda ay ka mid tahay oo South Sudan ay ka mid tahay sidii wanaagsaneed ummadahaas oo dhan Afrika u soo dhaweeyaan ku amaanaya waxa la yiraahdaa Farax Isman Jaamac Farax Dheere oo joogo magaalada Mombasa Moi waxa lagu xusuustaa ninkii wuxuu ahaa gacmo furan ugu soo dhaweeyay kadib markii uu burburay dalka nagii oo ugu soo dhaweeyay dalkii uu ka ahaa madaxweynaha ee dalka Kenya waanan u mahadcelinaynaa Ilaahay waxaan uga baryaynaa cimri dheer iyo caafimaad waanan u mahadnaqaynaa maanta waa maalinta Musjaa Day waa maalin fast Moi Day waana maalin festa maanta waa maalinkii Moi Day waana maalin festa oo aad iyo aad ugu weyn dalka Kenya iyo shacabka reer Kenya gaar ahaan annaga joogna magaalada Mombasa iyo dadka Soomaalida ee meel walba ay joogaan waan u mahadcelinaynaa waana soo dhaweynaynaa maalinka Moi Day arrimaha waxaan ka xusuustaa juhdi iyo dadaal fara badan buu geliyay sidii Soomaaliya ay cagaheeda ugu istaagi lahayd dowladna ay u heli lahayd dowlad ku meel gaar ahna ka soo baxday waxayna dhashay dowlad la aqoonsan yahay inay u gudubto oo hadda wali dalku ku shaqeynayo Xuseen Maxamed Duraale waxaan ku faraxsanahay dhalashada ee macfuustada Moi Day aad baan ugu faraxsanahay soo wax weyn noo qabtay haddaan Soomaalida nahay oo si fiican noogu soo dhaweeyay dalka waxaan ku rajaynaynaa guul iyo reenreen farxadeena maanta inaan la feysteyno ayaan jecelnahay insha allah ilaahay idinkii Moi waxaan ku xasuustaa waqtiga qaxootiga ahayn uu si fiican noo soo dhaweeyey ee uu qaabilay si fiican u soo dhaweeyey ninka labaadna isagan madaxweynihii labaadna Abrax Mowdeena soo mara madaxweynihii labaadna waa Kibaki wuxuu noo gooyey isagana eedigii iyo mahad weyn soo dhaweyn uu isagana nasiina waqtigaas isagana ahaa madaxweyne ku xigeen in Cabdiweli iyadoo in la xusayo maalinta madaxweynihii labaad ee dalkani Kenya Daniel Arap Moi ayaa haddana magaalada Mombasa ee xarunta gobolka xeebta waxaa ka dhici doonta 20-ka bishan aan ku jirnay October munaasabad ballaaran oo lagu maamusayo maalinta geesida dalkan Kenya maalintan hore inta aan la ansixin dastuurka cusub ee 2019 dalkan Kenya la meel mariyay ee aftida loo qaaday waxaa lagu magacaabi jiray maalinta Kenyatta Day oo ah madaxweynihii koowaad ee dalkani Kenya markii ay xorriyadda qaadatay
ahna aabaha madaxweynaha haatan dalka ee taladiisa haya Uhuru Kenyatta waxana ee munaasabada magaalada Mombasa ka dhici doonta ay noqon doonta munaasabad aad u ballaaran ay ka soo qayb gali doonaan ee golaha wasiirada ee dalka Kenya golaha xildhibaanada madaxda kala gadisan ee dalka laga soo doorto in badan oo kamida ay munaasabadan imaan doonaan iyadoona ee maalintan lagu magacdaray maalinta geesida dalka Kenya lagu xusi doono dhamaan dadka taariikhda dahabka ka galay ee xilligii gumeystiga halada dareeray Ingiriiska iyo waliba sidoo kale horumarka iyo dimuqraadiyadda dalka Kenya ay ku tilaabsatay ee dadkii ka shaqeeyay marka munaasabadaasina magaalada tan Mombasa ayay ka dhici doontaa iyadoona si weyn haatan ee qorshaheeda iyo abaabulkeeda uu magaaladan uga socdo aan dib ugu noqdo istuudiyaha ee telefishinka caalamiga ee CNN iyo saaxiibkii Cabdiweli iyo barnaamijka qaybaha kale ee inooga dhiman Cabdiweli.